Gudomi ya Spicinga. Engineer Faisal Ali Hussein. Laman Mudanayasha. Golaha Wakiilada. Ee guusha dhaliyay. Iyo shirgudoonkooda. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada cusub. Abdirsaaq Khaliif Axmed Dowder. Iyo Cali Xaamed Jibriil gudoomiye ku xigeenka labaad gudoomiye ku xigeenka koowaad caawi naga maqan yahay insha Allah hadda isu iman doonaan golaha sida uu qorsheynayo gudoomiyaha golaha cusub munaasabadan sida boordkayga dambeeya ku xusan waa munaasabad mahadnaq waxaynu mahadnaqaynaa 24 ka mudane oo gutay waajibkoodii oo ka jawaabay rabitaankii shacabiga Soomaaliland oo ah in dalka isbeddel ka curto. Isbeddelka waxaa looga jeedaa in nidaamka dowladdu qurux badnaado ee Soomaaliland oo xukuumaddu hesho gole mucaarid ah oo dabagala oo hubiya shaqada ay iyo adeega ay u qabanayso shacabiga. siyaasadda shacabigu filayay rayadii shacabigana waxa rumeeyay inay run noqoto 24 ka mudane waynu mahadnaqaynaa shacabigu raana oo ka wakiilo waa idiin mahadnaqayaa isbahaysiga oo matalaya shacabiga Soomaaliland intiisa badanna waa idiin mahadnaqayaa mudanayaal hawshu inaad shugudoonka doorateen kuma eka laakiin hawl badan baa idinka horeysa in golaha la mudeeya la mideeya waa waajib waanu ballan qaaday gudoomiyuhu markii uu xilka la wareegayna uu ballan qaaday mudanayaalkana way kaga tiraabeen in golaha la mideeyo waxaan inuu isbeddelku yahay in shacabiga Soomaaliland la mideeyo waxay idin ogeydeen in dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland muddo sanad ka badan ama sanad ah aynu ku jirnay howlo doorasho gaar ahaan aynu toos ugu jirnay lixdii bilood ee ugu dambeeyay ilaahay baa mahadleh waxay noogu dhammaadeen si nabad ah doorashooyinka isku sidkani waa arrintii ku ammaanan cid kasta oo waajibkeeda ka baxday ama gudatay oo ugu mudan yahay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland komishanka doorashooyinka qaranka xisbiyada qaranka ciidanka qaranka oo mas-masuulka ahaa nabadgelyada iyo ammaanka xukuumadda talada haysa beesha caalamka iyo ururada aan dawliga ahayn intuba doorashadu waxay ahayd mid gubka ah Soomaaliland waxay lahayd culayskeeda iyo calawliyoogeeda balse waxaynu kaga baxnay wadajir iyo iskaashi ay la yimaadeen dhammaan daneeyayaasha dimuqraadiyadda Soomaaliland weliba xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahay waxay muujiyeen hayinimo iyo dulqaad badan oo ka badan intii looga bartay xisbiye mucaarida arrintaasi bogaadinaya ama waxa ku leh axsaabta mucaaridka doorashadii waxay tijaabo xisbiyada dub ay u eegayeen cududda iyo taageerada ay shacabiga ka haystaan labada xisbiye mucaaradkii waxay muujiyeen inay gacanta ku haystaan taageerada aqlabiyadda shacabka
وعداتي إن شعب كويس بدل يس الحساب تنعوديين وعداتي إن دورشدني أيوتشو هيسي دالكا اسبدل خير قبا أو غوريو دورشد شركتهم اسبدل كازي ومن دالي تريا أما يسود دالي تريا وودها قرنك أو إن لهلو بارلمان حكومة كهوبية أديجة إيو شغل أيو هايسو شعبك سومالي لا وحماتا مراك مدونا إن دلك أي تلديسة أي هبقانك غبتين أغلبية إسبدل دونك هذا تهي قريال ديجان iyo haday tahay golaha wakiilada oo aynu awooda baldegayno shir gudoonka cusub 24 mudane way muujiyeen ama aqlabiyada mudanayaasha golaha wakiilada ee cusub ee halkan caawa fadhiya waxay dalka ka badbaadiyeen in golaha wakiilada ee cusub uu noqdo wasaarad kamida wasaaradaha mas'uulka ah dalbadan oo shaarigeena kamida ama taageerayaasheena kamida waxa shirkiga jiray ismaaysi oo halan karo aqlabiyadda shacabiga hadii uu shirkiga jiray in xisbiyada mucaaradka ahi ay halan karaan magaalooyinka waaweyn waxa maanta xaqiiqa oo isagu maayirada magaalooyinka maanta gacanta ku haya oo ay ku jiro maayirka magaalada caasimada gobolka Soomaaliya hadii inuu shaqeeyay jiray in xisbiyada mucaaradku aanay ka soo bixi karin aqlabiyadda mudanayaasha golaha wakiilada waxaan ka warqabtaa inay soo saareen laba iyo kontan mudane spices haddii uu shirkiyaga jiray in xisbiyada mucaaradku aanay nabad karaynin hoggaanka ama shirkadooda golaha wakiilada waxaynu caawa haqiinaa fadhiyaa guddoomiyihii golaha wakiilada ugu dambayn shaabiga Soomaaliland waxa uu bariyay guul cusub ama waa cusub waxaana shacabiga reer Soomaaliland uu waaga cusub ama isbedelka cusub u horseedi doonaa insha Allah sinaan cadaalad horumar iyo isla xisaabtan aanin badan rajaynaynay ama tabaynay Soomaaliland ha noqoto Soomaaliland ha noqoto waxaynu calaamad u tahay rajada shacabka iyo isbedelka ay doonayeen ugu dambayn waxaan idin taasi u dirayaa Faadumaa Axmed Guule Ilaahay ha naxariisto aniga waxaan idin guru jira waxa aan yirti waxaan u geeriyay marka aad iyo aad u mahadsantihiin.